kusoo dhawaada warka galabnimo caalamsida media. Fadlan haddana ku cusubtaa subscribe saarku meel ka furdaa wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo axad ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo. Fadlan nala joog. Xog xasaasi ah xildhibaan mahad salaad oo si weyn u bahdilay madaxweyne farmaajo isla markaasina sheegay inuu yahay dagaal uga soo daahay. Xildhibaan mahad salaad oo sawir 2016 uu adeegsaday inuu farmaajo ugu yeeray dagaal uga soo daahay. Xildhibaan mahad salaad oo ka tirsan golaha shacabka ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka Facebook ku sheegay in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya uu yahay dagaal uga soo daahay. Mahad salaad oo ka mid ah xildhibaanada aan taageersanayn siyaasadda filla Soomaaliya ayaa qoraalkiisa ku xasuusiyay madaxweyne farmaajo inuu sanadkii 2016 ay qabsan jireen taageerayaashiisa bannaanbaxyo aan cidna qolo gaar ah ugu leexin ayaga oo weli hubaysan isla markaasina jidadka ay xiran jireen. Qoraalkiisa oo koobnaa wuxuu ku sheegay xildhibaanka sidoo kale in jeneraal Caanood oo ay qaraabo yihiin madaxweynaha inuu sugayo amnigiisa, sidaa daraaddeedna aysan cidna u leexin qabiil gaar ahi, isla markaasina si caadiya bannaanbaxyadiisa u qabsan jireen magaalada Muqdisho ayagoo hubaysan. Sidoo kale mahad salaad wuxuu qoraalkiisa ku sheegay in farmaajo uu hadda bannaanbaxyada jira ku sifeeyey qaab qabiil, wuxuuna qoraalkiisa ku soo dhameeyey in farmaajo yahay dagaal uga soo daahay. Farmaajo shalay isagoo Baasuuke iyo BKM sita ayuu sidaan u bannaanbixi jiray 2016. Cabdibiliyaal Tuuteysan oo jeneraal Caanood ilma adeer yihiin uu watana waa waardiyeen jireen cid qabiil Hebala ayaa tahay ama qoriga maxaad u sidataa tirahne ma jirto, isla markaasina maanta sheekada si kale ayuu ka dhigay. Farmaajo maanta wuxuu leeyahay qabiil ayaa tihiin bastoolad ma qaadan kartaan, bannaanbaxyo ma qaban kartaan, kali taliya intan waa ka caqli badan yahay ee farmaajo waa dagaal uga soo daahay, ayuu yiri xildhibaan mahad salaad. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu soo qaatay sawir bannaanbaxyo lagu taageeraya madaxweyne farmaajo isla markaasina rag aad u hubaysan ay waardiyeynayaan kuwaasi oo ku hubaysan baasuukiyaal iyo qoryaha fudud. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo horle ka dejisay gobolka Gedo iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda oo kacsan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku daabushay ciidamo horle xilli ay weli taagan tahay xiisadda kala dhexaysa maamulka Jubbaland. Ciidamada laga dejiyay Gedo ayaa la soo warinayaa inay isku jiraan militariga iyo qaar ka mid ah koofiya casta madaxtooyada, kuwaas oo ku hubaysan hubka fudud iyo gaadiidka dagaalka. Waxaa hogaaminaya ciidamada laga dejiyay Gedo taliye lagu magacaabo Liibaan Xasan Cali sida ay ila xog ogaal ahay u sheegeen warbaahinta gudaha. Arrintan ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dab ku sii qabanaysa xiisadda ka taagan gobolkaasi ee kala dhexeeya maamulka Jubbaland oo hore u dalbaday in ciidamada dowladda ee ku sugan Gedo laga saaro. Dowladda federaalka ayaa iyaduna weli ku sii madax adeegaysa gacan ku haynta gobolkaasi iyada oo ciidamada dambe ay uga dari karaan xaalka gobolka Gedo, maadaama jabhadda iclaamisay isdifaac dagaal oo ka dhan ahay dowladda federaalka. Xiisadda Gedo ayaa dhowr jeer oo hore laga soo saaray baaqyo nabadeed, hase yeeshee waxaa markasta fashil ku soo gabagabooba dejinta xiisadaasi oo uu wadahadalkeeda shuruud uga dhigay madaxweynaha Jubbaland saarista ciidamada gobolka Gedo. Waxaa kale oo xiisadani qayb ka noqonay caqabadaha ku gadaaman in doorashada soo socoto ay ku qabsoomto waqtigeeda xilli ay mucaaradka qaadaceen guddiga doorashooyinka ee lagu murusan yahay oo xaalad cakiran ka abuurtay dalka. Dhinaca kale, Yuusuf Dabageed oo digniin culus u diray jabhadda jeneraal Xuud ee duleedka Baladweyne, madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa si kulul uga hadlay xaaladda ka jirta gobolka Hiiraan iyo jabhadda jeneraal Xuud oo hogaamiyo ee diidan qaabka lagu dhisay Hirshabeelle. Yuusuf Dabageed oo ka hadlaya munaasabad lagu xusayay sanad guurada 77 ee ciidamada booliiska ayaa sheegay in jabhadda jeneraal Xuud ee ku sugan tuulada Burqaniinyo ay ahaayeen kuwa xilalka doontay Hirshabeelle balse ka soo waayay. Waxa uu sheegay in maamulka Hirshabeelle qof walba nasiibkiisa uu ka raadsaday haddii ay ka waayeen aysan jabhadeyn oo ay xilal kale ka doontaan dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyntii, madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa uga digay jabhadda jeneraal Xuud inay dagaalka abuuraan gobolkii Hiiraan isaga oo sheegay in aysan ka baqaynin balse ay wax dhowrayaan. Hadalka madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli shalay jabhadda jeneraal Xuud ay dhagax dhigeen xero ay sheegeen in lagu tababarayo ciidamo, sidoo kalena dhowaan ay sheegeen in la dhisayo maamul la magac bahay Hiiraan State.
xog xasaasiya Fahad Yaasin oo diyaariya qorshe ka dhan ah dadka horkacaya kacdoonka dadweyne isla markaasina shaqaalihii madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud qaarkood xabsiga ku guray isla markaasina mucaaradka dadkii u abaabulayay mudaharaadyada oo gabi ahaanba xabsiga ku guray si kastaba ha ahaatee qorshe halis ahi ayuu la damacsan yahay mucaaradka Fahad Yaasin taliyaha nabadsugidda Soomaaliya Fahad Yaasin Xaaji Daahir ayaa bilaabay qorshe cusub oo lagu beegsanayo shaqsiyaadka mucaaradka u adeegaya ee ku sugan magaalada Muqdisho waa sida uu hadalka u dhigay kuwaas oo abaabula bannaanbaxyada iyo qorshayaasha looga soo horjeedo dowladda madaxweyne Farmaajo ciidamo ka tirsan nabadsugidda ayaa loo xil saaray inay eriyadaan dadka horjoogayaasha ay u yihiin musharaxiinta mucaaradka ee qaska ka wada magaalada Muqdisho ee dadka isku soo bixinaya si kacdoon dadweyne ugu sameeyaan magaalada Muqdisho ayaa warbixinta lagu yiri hadda waxaa nabadsugidda u xiran qaar ka mid ahi dadkii soo abaabulay bannaanbaxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo gaaray dad rayid ahi oo qayb ka ahaa dibadbaxayaasha looga soo horjeeda dowladda ciidamada nabadsugidda oo ka amar qaata Fahad Yaasin ayaa guryahooda kala baxay dhalinyaro qaarkood ka tirsan xisbiyada mucaaradka gaar ahaan xisbiga uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud halka kuwa kalena ay cagahooda uga baxsadeen kadib markii ay ka war heleen in la baadigoobayo madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud ayaa xaqiijiyey inay jiraan dad ay dowladda federaalka kala baxday guryahooda oo hadda si sharci darro ahi ugu xiran wuxuuna ugu baaqay inay si degdeg ah u sii deeyaan isla markaasina xorriyadooda u soo celiyaan qorshahan oo ah mid caburin ahi ayaa dhanka kale u muuqda mid fariin loogu dirayo dadka ay soo dirayaan musharaxiinta mucaaradka ee abaabulka dadweyne ka wada magaalada Muqdisho si kastaba ha ahaatee Fahad Yaasin ayaa iminka waxa uu doonayaa qof kasta oo ku lug lah abaabulka bannaanbaxyada ka dhan ah dowladda in uu guryahooda ugu galay isla markaasina gebi ahaanba uu soo xirxiro dhinaca kale wasiirka amniga Soomaaliya oo ka digay hal arrin kadib weerarkii gaalkacyo wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Xundube Jimcaale oo u warramay warbaahinta ayaa si adag uga hadlay amniga kadib weerarkii ka dhacay koonfurta magaalada gaalkacyo wasiir Xundube ayaa ka digay isu imaatinka dadweynaha wuxuuna soo jeediyey in la xoojiyo si looga fogaado waxyeelo culus oo ka dhalata weerarada Al-Shabaab sidoo kale wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xundube Jimcaale ayaa intaasi ku diray inay muhiim tahay in laga fikiro amniga dadweynaha isla markaasina aan meel la isugu keenin haddii aan la damaanad qaadi karin amnigooda bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan mas-uuliyiinta waxaan u jeedinayaa in la xoojiyo isu keenka dadka si loogu badbaadiyo naftii halliga iyo qar iska tuur lagu dhibaataynayo iyada oo amniga laga fikirayo oo aan la diideynin isu imaatinka iyo in la kulmo in la xoojiyo kulamada haddii aan la huraynin la geeyo meelo ammaankooda la sugi karo ayuu yiri wasiir Xundube ayaa sidoo kale tilmaamay in xilligaani oo kale ay habboon tahay in dadweynaha fariinta loo dirayo loo marsiiyo warbaahinta duruufaha amni iyo xaaladda dalka uu ka jiro iyada oo la dhaqangelinayo waxaa habboon in shacabka meeshii kulan la isugu keeni lahaa warbaahinta in lagala hadlo oo codka lagu gaarsiiyo ayuu yiri hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo maalin ka hor weerar ismiidaamin ahi lagu laayay saraakiil iyo shacab uu ka dhacay koonfurta magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug gaar ahaan goob lagu soo dhaweynayo ra-iisul wasaaraha dalka dhinaca kale kulan lagu dhexdhexaadinayo soomaaliya iyo kenya oo ka bilowday dalkaasi jabuuti magaalada jabuuti ee dalkaasi jabuuti uu ka socdo shirka madaxeedka urur goboleedka igad ayaa waxaa ka bilowday kulamo lagu dhexdhexaadinayo dowladda soomaaliya iyo kenya uu khilaaf xooggan uu ka dhexeeyo madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar geele iyo ra-iisul wasaaraha itoobiya abiy axmed ayaa garwadeen ka ah labadani dhinac ayada oo kulanka ay goobjoog ka yihiin madaxweyne farmaajo iyo dhigaysa kenya uhuru kenyatta madaxweynaha jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha itoobiya ayaa waxa ay ku booriyeen madaxweyne farmaajo madaxweyne uhuru kenyatta in khilaafkooda ay ku xalliyaan qaab wada hadal diblomaasiyadeed ah isla markaasina dhankooda ay qayb ka qaadan doonaan ra-iisul wasaaraha itoobiya abiy axmed oo qoraal uu soo dhigay bartiisa twitterka ay kaga hadlay kulanka ay yeesheen madaxweynayaasha soomaaliya kenya iyo jabuuti awoodda xasiloonida gobolkeena waxay ku salaysan tahay iskaashiga iyo horumarka waxaan ku faraxsannahay haddaan nahay hogaamiyaasha inaan miiska wada hadalno oo aan ka wada hadalno arrimaha cakiran ee ka taagan gobolkeena ayuu yidhi abiy axmed